magaalada dhuusho mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa ku shirsan madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkaasi uga soconaya magaalada dhuusho mareeb ayaa shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho waxa ay ka muujinayaan ifufaalo wanaagsan, iyagoona wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkaasi ka soconaya magaalada dhuusho mareeb. aad baan u soo dhaweynayaa shirka shabacida ee dhuusho mareeb samareeb ka furmaya. Soomaali waa isku daashay idinka, haddaynaan talin rag kalaa talinaya, haddaynaan talin jaanis baad haysataan. Hoggaamiye kooxeed yaa idinka horreeyey, shacabku dowladnimuu rabaa. Waxaan doonaynaa inay isu tanaasushaan, annagu ninna taageeri mayno. Doorashaha loo dareero, gacmaha la isqabsado, wixii dambe yaan la fiirin. Shirka dhuusho mareeb miro fiicanaa ka soo baxaya haddii maamul goboleedyada ay heshiiyaan, shanta maamul goboleed hadday heshiiyaan oo xal ay gaaraan oo si dadnimo oo nabadoonnimo u dhaqmaan, miro fiicanaa ka soo baxaya. Runtii shirka dhuusho mareeb wax fiican baa laga filayaa, because xilligii loogu talagalay electionka in la qabto waqti badan ayaa ka lumay sababo jiro awgeed, ama coronavirus ha noqdo ama siyaabo kala duwan oo maamulada khilaafaad u dhexeeya. Marka jaaniskan waxaan isleeyahay runtii waa jaanis wax badan la sugayo oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee waddankan qarashka geliyay inuusan mar dambe dib u laaban. Markastoo doorashada dib u dhacdo, horumarkii loogu talagalay waddankan inuu gaaro ayaa innaba waxay noqonaysaa wax oo gadaal loo dhigo. Marka waxaan rajaynayaa wax wanaagsan ayaa dhuusho mareeb four, horey waxaa loo soo qabtay dhuusho mareeb 1, 2, 3. Marka wax weyn ayaan ka rajaynayaa oo isbeddel fiican leh inuu saameeyo sanadkan 2021. madaxdi maamul goboleedyada, madaxweynaha ummadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo, ra-iisul wasaarihii maxamed xuseen rooble, iyo dhammaan mas-uuliyiinta wadanka kugu saraysay, in waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax milalku oo leh oo doorasho lisla ogol yahay, isku fahamsan yahay, oo lagu wada qanacsan yahay. Aragti wanaagsanaan ka muujinana haddaana shacabka magaalada Muqdisho ku nool inay shirkan ka soo bixi doonaan, taasaan aaminsan aniga. Runaantii aadan u soo dhoweynayaa meel maslaxad Soomaaliyeed ay ku jirto, ee Soomaaliya oo dhan ay sugayso weeye. waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Madaxdan waxaan ugu baaqayaa insha allah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adinka in ka warsugayaan, marka inaad khilaafka iyo waxa adinka ka dhexeeyo inaad maaragtay isku tanaasushaan, maslaxadda Soomaaliyeedna aad maaragtay aad fiirisaan, dadka shaqsiga ah, dad maslaxadda guud ee Soomaaliya weyn ayaa ka weyn. Dabcan haddii waxa weeye aan wada hadalno aan heshiinno weeye, marka raggii mas-uuliyiinta hadday maaragtay ay isku yimaadeen inay heshiiyaan ay u badan tahay iskuna tanaasulaan, wax maaragtay isku ogyihiinna ay meesha ka soo baxa. Dadka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ayaa shirkani waxa ay ku muujinayaan siyaabo kala duwan. Shirkan ayaa ah shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi ay beesha caalamku cadaadis ay ku soo saarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan isna waxaa lagu xalinayaa tabashooyin ay qabaan maamul goboleedyada qaar, kuwaas ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga shirkan waxaa ka soo bixi kara. Fartuur Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.